xaaladda Itoobiya ayaa si weyn isku beddelaysay muddooyinkii la soo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Ahmed, waxa uu sheegay inuu tagay furinta dagaalka. Uu hoggaaminayo howlgalka ciidankiisu ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan qaybo muhiima oo ka mid ah magaalooyinkii laga qabsaday toddobaadyadii la soo dhaafay. Ergada dhexdhexaadinta ku jirta ee midowga Afrika iyo Mareykanka socotay ayaa ku kala laabtay aaga kala duwan. Jeffrey Feltman, ergega gaarka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, iyo Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria, waxa ay ka huleeleen Addis Ababa. Mareykanku way sii wadaan digniinahooda la xiriirta baqa cararka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Warbixintii ugu dambeysana waxay ku sheegeen inay cabsi ka qabaan weerar argagixiso oo lagu beegsado danaha ay ku leeyihiin dalka Itoobiya. Ergega gaarka ee Mareykanku markii uu ku laabtay Washington waxa uu sheegay in labada dhinac uu la kulmay ayna socdaan dadaallada ugu dhexdhexaadinayo. Laakiin warbaahinta Mareykanku waxa ay sheegteen uu faramaran kala soo laabtay Geeska Afrika, gaar ahaana Addis Ababa, dhinacyaduna ay ku diideen dadaalkiisa nabadaynta. Itoobiyaanka qaybtooda Addis Ababa way diideen dhexdhexaadinta Feltman, waxay ugu yeeran ergay wada shuruuda Mareykan oo aan danta Itoobiya ka shaqaynayn. Dhinaca TPLF-na waxay u muujinayaan dabacsanaan hadalladiisa. Wuxuu sheegay inay taageersan yihiin dhammaan shuruudaha labada dhinac ay soo jeedinayaan. Mareykanku labada dhinacba aragtidooda waa u dhegaystay. Wuxuu xusay in Abiy Ahmed uu soo jeediyey in TPLF ay ka baxdo deegaanada ay qabsatay kuna noqdaan Tigray. TPLF-na waxay doonaysaa inay ka gudbaan xayndaabka iyo cunuqabateynta saaran deegaankooda. Arrintaasi marka laga hadlayana waxa ay muujinaysaa lamacallaynta Mareykanka ee ku wajahan xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Feltman waxa uu sheegay in mowqifkooda ku aadan in kooxaha fallaagada ee ku siqaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa inaysan sahal ku noqon karin ay ku qabsadaan Addis Ababa. Wuxuu sheegay TPLF inaysan ahayn tii 1991-dii. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ama mashqada ka dhan karta laftirkeeda ay ka wada hadleen kooxda TPLF. Wuxuu sheegay inaysan rabin TPLF laftirkeedu inay sabab u noqdaan, ayuu yiri, burbur soo food saara dalka Itoobiya. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan sida Mareykanku uu ugu jiro laba canlayn ku wajahan xaaladda siyaasadda iyo midda military ee Itoobiya ka caloosan. Ergega gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodyada Itoobiya waxa uu isagu tagay Ruushka. Moskow waxa uu kula kulmay Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Moskow, oo ay ka wada hadleen xiriirka iyo sidii xaaladdan wax looga qaban lahaa. War qoraal oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka waxaa lagu sheegay inay ka wada hadleen sidii Itoobiya ay u noqon lahayd dal nabada oo xooggan, islamarkaana gudihiisa la xaliyo dhibaatooyinka ka jira. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay maalin ka hor inaysan cidna duulaan ku ahayn. Waxa uu tilmaamay inaysan diyaar u ahayn inay dalna la dagaalamaan. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay waxa ugu yara xoog sheeye in sheekadoodu ay tahay in danta iyo sharafta Itoobiya ay tahay inay xoogga saarayaan inay kala daadiyaan. Laakiin wuxuu sheegay inuu taa ka xigo in isaga la dilo oo qoorta laga jaro. Anigu ma rabo inaan dal la dagaalamo, ma rabo inaan dal ku gardaroodo. Kaliya waddan nabadgelyo ah ayaan rabaa inaan Itoobiya ku hormariyo. Xoogaga dibadda waxaan u sheegayaa, haddii ay sheekadu timaado, waxa aan ka xigaa in qoorta layga jaro. Ma dhici karto dowlad wax loo yeeriyo Itoobiya ma ogola. Dan baad leedihiin, annaguna dan baan leenahay. Labadaas ayaan isku darsanaynaa, sharaf ayaana ku wada noolaanaynaa. Waxaan nahay sabool, si aan dhaqso uga baxno waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay iskaashi, waxaan u baahannahay taageero. Laakiin sharaftayada kuma doorsanayno intaasba. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda.